kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kasta oo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idhaynaa waxa ugu waaweyn dawladda federaalka Soomaaliya oo mowqif cusub ka qaadatay arintii badda kadib wadahadalkii fashilmay ee Turkiga hadaba muxuu yahay go'aanka cusub ee Soomaaliya faafaynayaan idin kaga hayna wararkii ugu dambeeyay filaa Soomaaliya oo dacwad badda ku saabsan gudbisay iyo faafayn laga helay ujeedka ka dambeeyay qodobada kale waxa ka mid ah markab dagaal uu ku soo xirtay xeebaha Soomaaliya maxay tahay sababta xageysa laga leeyahay warbixinayaan idin kaga hayna iyo shabaabkii ugu badnaa oo nolosha lagu qabtay askar badanna laga laayay kadib howlgal loogu daatay difaacidoodii u diyaar garoobay saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan idin kugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 3da bisha 7-aad ee July sanadka 2024 mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal dawladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale war kulul ka soo saartay xiisadii badda ee kala dhaxaysay dawladda Ethiopia kadib shirkii natiijo la'aanta ku soo dhamaaday dhawaan labada dawladood ku yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xiisadda badda ee ka dhalatay heshiiskii Soomaaliland ee la saxiixatay Ethiopia Xamse oo soo hadal qaaday wadahadalada Turkiga ee fashilmay ayaa sheegay in markii horeba ay ku yimaadeen dalab ay Ethiopia soo marsiisay Turkiga balse aanay waxba iska bedelin go'aankii Soomaaliya ee ku aadanaa in marka hore Ethiopia ka laabato heshiisbeenaadka la gashay Soomaaliland kadibna wadahadal la furi doonaan ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyay in dawladda Soomaaliya aanay marnaba gorgortan ka geli doonin xiisadda badda ilaa Ethiopia go'aankii hore ka laabato dawladda Soomaaliya marna ma aqbalayso horeyna waanu sheegnay taa ka kamid ah dhulka Soomaaliya in lagu soo xadgudbo ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhinaca kale Xamse Cabdi Barre ayaa aad u bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee dalka sida uga hor yimaadeen heshiiskaas gaar ahaan damaca badda Ethiopia shacabka gobollada waqooyi waan ku amaanayaa sida ay isaga diideen damaca guracan ee Ethiopia ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah baddeena ayuu warkiisa ku yiri hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda waxaana dhawaan natiijo la'aan ku soo dhamaaday wadahadal labada dawladood ku yeesheen magaalada Ankara caasimadda dalka Turkiga balse waxaa lagu ballamay in mar kale kulamo la isugu yimaado Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay damaca Ethiopia oo garab ka helaysa madaxda Soomaaliland waxaana heshiisbeenaadkii labada dhinac ay gaareen weli fulintiisu ku adag tahay xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa dhanka kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gudbisay dacwad cusub oo ku saabsan arrinta badda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray toddobaadkii qaran ee horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay dalkeena ku hayaan dalasha sheeye Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga aqbalin kalluumeysi sharci darro ah waxaana uu tilmaamay in dawlado badan lagu dacweeyay jariifka ay ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya kuwaas oo ay ka mid tahay Iran ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambaysan aqbali doonin dawladda Soomaaliya isla markaana ay diyaar u tahay difaaca baddeeda iyo dhulkeeda sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay jiraan dawlado iyo shirkado ku jooga heshiis badda kuwaas oo qaarkood oo waqtigu ka dhammaaday dib u eegisna lagu sameyn doono waxaa kale oo xusay in Soomaaliya ku taalo goob muhiim isla markaana leh kheyraad fara badan oo ay suurtagal tahay inay soo damaaciyaan wadamo shisheeyo awood badan wuxuuna sheegay inaysan aqbali doonin in dhulka iyo biyaha Soomaaliya si aan sharci ahayn looga faa'iideysto maadaama aan ku naalo meel istaraatiiji aan haysano kheyraad badan oo aan si dhameystiran looga faa'iideysan kheyraadkaas waxaa suurtagal ah in yimaadaan damacyo shisheeye oo kheyraadka ku foogan sidaa darteed waa inaan u istaagnaa sida aan kheyraadkan u ilaasho lahaynay mana aqbali karno inay sii socdaan xadgudubyada ka dhaca xeebaha Soomaaliya ayuu warkiisa ku yiri ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in adduunka uu tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeena gaar ahaan arrimaha kalluumeysiga maadaama uu jiro kheyraad fara badan oo ku jira xeebaheena si kastaba arrinta badda Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan maadaama dalal badan oo damacanayaan sida Ethiopia iyo Kenya oo looga adkaaday
كدي مركي دولادة فدرالكا سوماليا دعوت جيسي محكمة دا اي سي جي وهقاق صاحبيال ورغاديا نقرا سعطان ورقا رما سوماليا واداوان ايسان مركب دقالو إليهين عيدا مادا بادا اي اوركا ميدوغا يوروب ايا سوق غاري مقالادا بوساسو احارون تقوبل كباري يسوقو باللابي دغدغاقيا عصوب مركب كان ايا كاميدا مراكيب تا دقالك اي الالاد وجوغا حيباها سوماليا سي وغور تقان ويرادا برع البلادا او ديبو سورو غالعليي سراكيش الله سعود مركب ايا مركي سوق غارين حيباها بوتلان وحي لكل من هوغان كا عيدا مادا بوتلان waxaan ay ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgalada socda iyo in la sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale kulanka ayaa diirada lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac la dagaalanka burcadbadeed, kalluumeysiga sharci darrada ah, hubka daroogada iyo la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa sidoo kale si dhow iskula qiimeeyay arrimo ku aadan wada shaqaynta xogaha falalka burcadbadeed iyo guulaha laga gaaray howlgalada wadajirka ah oo ay kaga hortagayaan kooxa burcadbeed oo muddooyinki ugu dambeeyey ka soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan Puntland. Gudaan saaxiibyaal waan igaas wararka arrimaha Soomaaliya intay midnimada ku kulmeynaa hadduu la qadaro nabadgelyo. Bishaara muhiima. Ma la jecelshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fudaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada. Sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta kubiirista UN-ka. Waxa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +25 28 38 37.